Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daawadeesha de qiimaha iyo qayaha la wadilnaantii ba meel kasto aad joogtaan. Halkani waa telefishinka madaxa banaan ee Bulsho TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeen waxa la soo gaaray amitaan haddii kala war u xidalka iyo dibadda naga soo gaaray. An hawadeeda kasoo baahina warkana waxa uu diyaar u yahay la socodtiin doona hadii Allah uu daleedmo. Anigu Cabdiraxman Cabdilaahi Muxumed fantastiga. Qodobada habeenkan caawa daawadeel wararkeena ugu door karoona waxa kamida. Madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo dhaweeyay ku biiritaanka ciidamada dalka Itoobiya ay ku biireen halgalka ciidamada Amison ayagu ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday gobolka Saaxil ayaa waxay dhaliilo kala duwan u soo jeedisay xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Mareykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Afghanistan loo soo wareejin doono dalka Soomaaliya si ay u xoojiyaan ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga dalkaasi. Mas'uuliyiinta ammaanka ee dalka Masar ayaa waxay sheegeen qarax weyn uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta ciidamada Bileeska ee magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi Masar. Daawadeel kuwaasi waxa ay qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu door karoon haatana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Saaxil Marwo Rooda Axmed Yaasiin ayaa waxay dhaliilo kala duwan u soo jeedisay xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo. Sida faahfaahinta warkaasi uu naga soo diray wariyahayaga naga soo warrama magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil Khalid Xasan Nur. Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wicda ee gobolka Saaxil Rooda Axmed Yaasiin ayaa maanta wareysi khaas ah oo ay siisay TV-ga madaxa bannaan ee Bulsho TV ayaa waxay dhaliilooyin kala duwan u soo jeedisay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay ku eedeysay inay sharaf xumo ku tahay dowladda Soomaaliya inay wada hadallo la yeelato xukuumadda Soomaaliya ee hadda uun lasoo dhisay golaheeda wasiirada oo xuseeya qaranka Soomaaliland. Arrimaha waxaa ka kooban shirka Muqdisho ee maxay heetoolay wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhuba ka raali yihiin iyadoo ay maxay heetoolay u tegayaan dowlad aan weli kala miirmin oo dhisnayn ay ka baryayaan in ay la kulmaan. Marka la yidhaaho Soomaaliland oo iyadani ka dhaxayso oo dadkeen wuxuu ka dhexeeyeen ee waddanka lahaa aan wada hadalno iyo xisbiyada qarankana waxa ay ugu noqonaysaa inay ku adkaato oo ay ku tahay geeri ama ay ku tahay sumcad darro ama ay ku tahay in laga adkaaday oo ay uga imanaysa halkaasi musqaani. Marka la yidhaaho Muqdisho arrinkeeda lasoo qaadana Muqdisho aynu kala goonay oo aanay waxba inaga dhaxayn walaaltinimo iyo jiiraannimo mooyaane talo iyo dowladnimo toona aanay iga dhaxayn oo aynu qaadanay inuu goonisutaag ay ugu cararayaan oo ay ula kulmayaan maxay heetoolay wasiiro aan la ansixin ama aan jirin waqtigoodii dhammaaday. Iyadoo sidoo kale arabaabtay safarkii uu madaxweynuhu ku tagay waddanka Faransiiska iyo heshiisyadii uu la soo galay shirkad la sheegay in lagu wareejinayo dekedda magaalada Berber oo muddooyinkii u dambeeyey bulshada reer Soomaaliland ayaad u hadal hayaan. Waxa ay maanta madaxweynaha tagay Faransiiska waxa uu yidhi waxa aan dekeddii arrimo ay leedahay dekeddii baan Faransiiska maxaa la tolay cid shirkad la heshiiyey dekedda Berber arrinkeedu maaha arrin yar. Waxa weeyaan waa meesha kaliya qaranku ishii kaliyahayd uu lahaa ee dhaqaale wax uga soo baxayeen ee dowladnimada iyo wax walba kala waday ee kala soconaysay ee aynu ku faanayna aynu lahayn wax dooni guudkeed lagaga wada hadlo oo kolba shirkad yaro caanelaya iyo meel ugula meegasto maaha. Waxayna sidoo kale xustay airboodka magaalada Berber oo ay ku tilmaantay mid hadda uu albaabada u xidhan yihiin oo gabi ahaanba aan shaqeynin kadib markii muddo bilaayna soo caga dhigan diyaaradii Ethiopian Airways oo hore uga howlgali jiray madaarka caalamiga ee Berber airboot. Waxa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo airboodka Berber. Waa airboodka ugu weyna, waa la xidha, shaqaale ma joogo, wuu baabaasan yahay. Haddii aad dhex tagto wax allaaliya wax ka soconaya ma jirto, waana loogu talagalay.
marka ma sidii reportka loo baabiyay baa la doonayaa in dikadana loo baabiyo dikada arrinkeedu ma hawl yara dikada ma aha arrin inta la isku ordo la yiraaho anaga wadanka u talino oo anaga wax walba saxiixayna waxay noqonaysaa taas in la degdegayo oo la boobayo wadanka oo talada la boobayo oo wax walba sidii la doono loo dhigayo oo muddo yar ay u harsan tahay dawladda oo ay rajadeedu sii gaaban tahay dhaliilahan kala duwan ee xukuumadda u soo jeedisay guddoomiyaha xisbiga u cid ee gobolka saaxil rooda axmed yaasiin ayaa ku soo beegmayay xilli ay xukuumaddu heshiisyo kala duwan la soo gashay shirkada ajaanib ah oo la sheegay in lagu wareejin doono dekedda caalamiga ee magaalada berberaan waxayna bulshada reer saaxil u hanqaltaagayaan balaadhinkani halka uu isugu biyashaban doono khaalid xasan nuur telefishinka madaxa bannaan ee boolsha tv madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya professor xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu soo dhaweeyey ku biiritaanka ciidamada dalka etoobiya ay ku biireen howlgalka ciidamada amison ee ku sugan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya sida faahfaahinta warbixintaas uu noogu hayo wariyaha iga mahad xasan geele madaxweyne xasan sheekh ayaa soo dhaweeyey ku biiritaanka ciidamada etoobiya howlgalka amison madaxweyne xasan sheekh ayaa sheegay in ay jiraan qorshayaal ku aadan ay dowladaha dariska ay ku biiraan howlgalka amison laakiin hadda ayaa isbedelay qorshaha isla markaasna ciidamada etoobiya oo iyagu aan amison ku tirsanayn kuna sugnaa dalka ku biireen amison oo ay ka wareegsan tahay sidii hore hadalka u dhigay maadaama waqti ay ka joogaan ciidamada amison soomaaliya sidoo kalena madaxweynaha ayaa mar wax laga weydiiyey in talada ciidamada amison ay ku biiraan etoobiya ay fursad u noqon karto ururka al-shabaab ayaa sheegay in maanta ay jirin cid ay kalsooni ka heli karaan dhaqdhaqaaqa al-shabaab ugu dambeyntii hadalka madaxweynaha ayaa imanaya xilli dhowaan ururka midowda afrika uu shaaciyey in ciidamada etoobiya ay xubin buuxda ka yihiin howlgallada ee amison sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada maraykanka ee ku sugan dalka afghanistan loo soo wareejin doono dalka soomaaliya si buu yidhi ay uga qayb qaataan ciidamada amison ee ku sugan dalka soomaaliya sidii loo xoojin lahaa ammaanka dalka soomaaliya islamarkaana ay ula dagaalami lahaayeen kooxda iyagu gacasaarka la leh ururka alqaacida ee al-shabaab wariyaha ee sakariya xasan raage sakariya sudeysi ayaa faahfaahinta warbixintaasi noo soo diyaariyey sida ay maanta shaaciyeen wargeysyada ka soo baxa dalka maraykanka ayaa waxay sheegeen in dowladda dalkaasi maraykanku ay hadda qorsheynayso inay ciidamo dagaal u dirto dalka soomaaliya dowladda maraykanka ayaa waxay sheegeen in tiro ka mid ah ciidamada maraykanka ee afghanistan joogo loo wareejin doono dalkaasi soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururka al-shabaab ciidamada ayaa la sheegay in kahor inta aysan imaan soomaaliya ay ka soo hormari doonaan saraakiil kuwaas oo qiimeyn doona halka fariisimo ka dhigan doonaan ciidamada waddanka maraykanka ee ku sugan waddankaasi afghanistan si kastaba ha ahaatee ciidamada la sheegay in laga keenayo dalkaasi afghanistan ayaa waxaa la sheegay inay hore loo qorsheynayay in maraykanka lagu celiyo balse hadda loo soo wacinayo dalka soomaaliya iyadoona ciidamadaasi lasoo wada ay ka mid noqon doonaan ciidamada sugi doona amniga dalka soomaaliya kooxa dhakhaatiira oo ka socda gobolka maroodi jeex ayaa waxay howlgallo caafimaad ay ka fuliyeen degmada oog ee gobolka saraar sida faahfaahinta warbixintaas uu nagu soo diray wariyahayga maxamed faarax bile oo isagu nagu soo warramo magaaladaasi koox dhakhaatiir oo ku socday macadka tababarka caafimaadka ee magaalada burac ayaa waxay daryeel caafimaad ka fuliyeen MCH-ka degmada oog oo hoos timaada gobolka saraar kooxdan dhakhaatiirta ayaa waxay daryeel caafimaad u fidiyeen hooyada iyo dhallaanka ku nool degmada oog iyo nawaaxigeeda dhakhaatiirtan ka socotay macadka tababarka caafimaadka ee magaalada burac ayaa waxay degmadaasi gaarsiiyeen deeq dawooyin ah waxaanay ka warbixiyeen daryeelka caafimaad ee MCH-ka degmada og waxaanay ku dheeraadeen baahida adeegyada caafimaadka oo aan oolin bay dhaheen MCH-ka degmada og waxaanay fariin caafimaad u direen hooyada iyo dhallaanka iyagoo xusay inay ku dadaalaan fayadhowrkooda oo ku qabanno dadkayga baahan ee u baahan caafimaadka waxaanu sidnay anagu wacyigelin caafimaad waxaanu sidnay dawo wacyigelinta caafimaad oo fara badan oo ah in sanitationka iyo deegaanka laga shaqeeyo in naasnuujinta ay hooyooyinku sameeyaan in xanuunada faafa la iska ilaaliyo sidoo kale immunisationka iyo tallaalka in laga qayb qaato oo caruurta la tallaalo oo si wanaagsan loo tallaalo waxaan u nimid dad u baahan caafimaad bulsho u baahan in loo shaqeeyo oo waxqabad fara badan oo caafimaad u baahan xanaanadu way shaqeysaa laakiin aad uma shaqeyso waxay u baahan tahay waxqabad fara badan iyo caafimaad fara badan bay u baahan tahay marka haddii ilaahay naftiinoo daayo waxaan rajaynaynaa inaanu idinla shaqeyno wixii dambe
جانوري لما كنا يا فريسة وحنا أولا كبلونا قبل وقال مرت ساعي وحنا ما نتجونا قبل جمدا وحنا فوضنا أولا آه إنا نوعي نوعي كلنا بشر يده ما دام أنا هاي إذا تلك وشوف بريني إذا خلا وحنا خلا مش غيري دي عيال خيرير هويين كوا خلا إن ده هويين أنت وحنا سنا دوين دوين كاسين قرسين إنه بشر وحنا خلا مش غيرنا هويين كوا خلا ما دام هي كوا بشر كان إيوه نقول حنا لا إيوه بشر وحنا أيامهم بقى وحنا وزي كذا صن يعني حنا على العرب كان في ذلك اليوم كان مانس هو قرني وحنو إلى قربك إن شاء الله إلى بيتو قرتين دونا إن وحيد الدرجين إن بيرتون عفوات إن محاشة تايه دوي في وش عنو سنو نو الكرام وحنو هو عيقلنا برشدة إن إلى خروس وقابة sidoo kale qaar ka mid ah hooyooyinkii ka faa'iideystay daryeelka caafimaad oo dareenkooda cabiraya ayaa waxa yiraahdeen ilmaha yar uu xanuunsanay mar hore oo kaan naashiq ayaa laga leen qadar im hay hayday laba jeer oo hore ayaan dhigti u qaadnay ilween baan uga garanay si fiican ayuu ugu wacnaaday ilmahaygii imkana waan u qaadayna maantana maxay ahayday caafimaadkiisii nafaqadiisii dawadiisii intaba si fiican baa naloo siiyey gabagabadii waxaa soo afmaray tababarkan caafimaad ee loo sameynayay hooyada iyo dhallaanka agaasimaha degmada og mudane cabdirasaaq guuleed ciid waxaana uu ka warbixiyey baahida ka jirta mchka degmada og waxaanu codheer ku sheegay inay wasaaradda caafimaadka somalilan hay-adaha iyo qurbajooga degmadani og u dhalatay oo dhammaantoodba uu ka codsaday inay ka qayb qaataan bilicda iyo hagaajinta mchka degmadani og caafimaadka ee hoos imaado wasaaradda iyo kuwa madaxa bannaanba inay gacan ka geystaan bulshada deegaanka ku nool waa bulsho weyn meel walba hoos imaada baahida uu daboolin lahaa ama haysto yaleegii uu ku shaqayn lahaa ee bulshada uuugu shaqayn lahaa uu daboolin lahaa marka waxaanu leenahay dad kasto ay kusayso majo iyo madax iyo qurbajoogta u dhalatay degaankanba taaq waxaan ugu dirayaa inay gurba ka geystaan say u kicin lahaayeen hamsiyaadka uu shaqayn lahaa deegaanka محمد فرح بلي تلفيش مدح بناني بولش تي في مقالدة عينبا هل كذا ولد وديال أدوارك كلا سعتنا وتلفيش مدح بناني بولش تي في حرنتي سجودة مقالدة هرجيسة مسؤولين تما كذا الخم مصر يا وحي شجين قرح وين وكد عيا فاف كهره ee xarunta ciidamada booliska ee dalka Masar ee ku taala magaalada Qaahir ee caasimadda dalkaasi mas'uuliyiinta amniga ee dalka Masar ayaa sheegay in qarax weyn uu ka dhacay meel dibadda ka xarunta booliska ee magaalada Qaahir TV-da dawladda ayaa sheegaya in rasaas la isweydaarsaday kadib markii uu qarxay baabuur laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa waxaa jira warar sheegaya in 4 ruux ay ku dhinteen 12 kalena ay ku dhaawacmeen iyadoo qasaaro ka soo gaaray dhismaha shaqaalaha adeega gurmadka ayaa la sheegaya inay goobta yimaadeen dad goob joogay ayaa sheegaya inay arkeen qiiq ballaaran oo cirka isku shareeray ilaa haatan lama oga waxa sababay qaraxaas dalka Masar waxaa ka dhacay dhacdooyin amaan darro ah tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynaha ugu horeeyay ee dimuqraadiyada loo soo doortay dalkaasi Masar Mr. Maxamed Mursi labada dhinac ee iskaga soo horjeeda dagaalka ka socda dalka Koonfurta Suudaan ee mucaaradka iyo dawladda dalkaasi ayaa waxay maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku kala saxadeen heshiis xabad joojin ah warar dhac ayaa sheegaya in heshiiska uu keenay in la sii daayo siyaasiinta maxaabiista waa madaxweyne Salfakir mucaaradka ayaa sharti ka dhigay siidaynta maxaabiista si heshiis loo gaaro waxaa sidoo kale qodobada heshiiska ka mid ah in la hubiyo oo la kormeero in xabad joojintu si toos ah u dhaqan gashay kumanaan ruux ayaa ku dhintay dalka Suudaan tan iyo intii uu dagaalku ka bilowday bartamihii bishii December ee sanadkii tagay dagaalka ayaa u dhaxay taageerayaasha madaxweynaha dalkaasi Salfakir iyo ninka ay Raak Majar madaxweyne Salfakir ayaa ku xigeenkiisa hore ku eedeeyay inuu afkanbi ka dambeeyay Majar ayaa hore madaxweyne ku xigeen ugu ahaa ka hor intii shaqada laga eedin bishii July sanadkii tagay madaxweyne Salfakir ayaa ku eedeeyay Raak Majar inuu ka dambeeyay afkanbi dhixisoobay oo uu sheegay inuu dalkaasi ka dhacay bartamihii bishii tagay Raak Majar ayaa beeniyay eedahaasi waxaana madaxweyne Salfakir uu ku eedeeyay inuu doonayo in arrintaasi uu u adeegsado inuu ka fogeeyo dadka ay siyaasad ahaan iskaga soo horjeedaan
ergiga dawladda wadanka Suuriya uu matalay wada hadalada Geneva ayaa waxa uu ku hanjabay in dalka Suuriya uu ka baxay wada hadaladaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Suuriya Waliid Muallim ayaa hanjabaadna ka jeediyay warbaahinta qaranka ee dalkiisa kadib markii ay kooxdiisa la shirtay dhexdhexaadiyaha qaramada midoobay Al Akhtar Ibrahimi Masar Ibrahim ayaa lagu wadaa inuu maanta kulan la yeesho mucaaradka wadanka Suuriya wali waxaa jira kala qaybsanaan u dhaxeeya labada dhinac halka dawladda Suuriya ay doonayso in diirada la saaro la dagaalanka argagixisada iyadoo mucaaradku ay doonayaan in xukunku laga qaado madaxweyne Bashar al-Assad diblomaasiyiin ayaa sheegay in walwalka ugu weyn uu yahay xaqiiqinta in labada dhinac aysan ku kala tagin wadaxaajoodka nabadda Suuriya ayaa muddo dheer la sugayay waana markii ugu horeysay ee ay dhinacyadu si rasmi ah u wada hadlayaan saddexdii sano ee culadu ka taagnayd wadankaasi Suuriya warar kale aan dibadda daawadayaalena idinkaynaa waxa kamid ah madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Mr. Barack Hussein Obama ayaa shaaca ka qaaday in dubeegis iyo dubihabeyn lagu sameyn doono hanaanka ay wakaaladda nabad sugidda waddanka Mareykanka NSA ay dabagalka u sameeyso madaxweynaha ayaa soo bandhigay isbeddel cusub oo ay ku jiraan in gabi ahaanba la joojinayo in la basaaso madaxda caalamka iyo in hay'adaha garsoorka ay dusha kala socdaan ururinta iyo kaydinta malaayiin taleefannada ay muwaadiniinta Mareykanku adeegsadaan Obama waxa uu sheegay in dowladdiisu sii wadi doonto ururinta macluumaadka taleefannada balse ay wareejin doonaan kaydintooda marka la garo dhamaadka bisha Maraj ee sanadkan kadib markii uu aqalka Congress ka talo bixin keeno madaxweynaha ayaa isbeddelkan kaga dhawaaqay hadal uu ka jeedinayo wasaaradda cadaaladda ee waddanka Mareykanka daawadeeshada qiimaha iyo qayaha la wadilhaantii ma meel kasto aad joogtaan intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa war wixii dalka dibadda banaga soo gaaray habeenkan xawaad ka daawanaysan shaashada telefishinka madax banaan ee Bulsho TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa daawadeyaal warka waxa idinla socodsiinayaa anigoo Cabdiraxman Cabdilaahi Muxumed fantastiga aniga xiyaartii gala qayb qaadatay tabintii soo diyaarintii warku waxaan kaga tageynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh